كلنتي وعنا ونكسن دمان صاحب الكحرة نحلش ميديا السودوال صاحب الميل البدوني ذاك جوكتان وحن دين الله يهي رمضان ونكسن عيد ونكسن رمضان ودمان قير كيس إلا هنوا فجيو وامرك لي برنامج كينا برنامج كسوا كغهد لجرني مززلك والله لها هذا صاحب الموقال كينا مانتا وحقو يهي حلقة دا سيدي تاني تدوات غوز غوز كيدي كوات سيدا مدوقنا هاي een uma baba uma u baahno falanqayn sida sababto ah dadkii rasaas talala dhacay hore waan ugu soo aragnay sidoo kale waxaan ugu dambeeyay aasiya oo wacday dhaqtar een ambalaasti kadibna dhaqtarka loo qaaday dadkii dhamaan saaxiibeyl sida madawgna dadkii oo dhan waxa gaaray hal qof ayaa ka badbaaday oo aasiya iyadan waxa la la dhicin laakiin aasiya naftirkeeda yaani way murugsantahay murug ayaa meel la taala sababtoo ah walaalaheeda gacalaheeda inta uu dhaawac ayaa soo gaaray aad ayuu murugaysantahay hadaba saaxiibeyal muhiimada intaas ma ahan halaas hore u soo aragnay muhiimada waxay tahay si wax u dhici doonaan yaa dhiman doono yaa noolaan doono xaaladda si isku bedeli doonta intaba waxaan igu sheegi doonaa muuqaalkan gudihiisa fadlan hadii taa markii kugu horeysay aadan soo booqanaysid waxaan kaa siin xariis la kaaga codsanaa inaad subscribe nasartid hadii horna la joogtana like nagu dhiirigelisid وهتاي صاحبال انس حسوسين حلقه دي هور ماشي نو دمات حلقه دي هور وحنو دماتي ددكي ما في ضو ايمادن مقاحده كد اما كافيتيريا ددكدن رصاص اي كوبابيين كدبنا اسي ماشي ايمادي هذا حلقه دان وحنو بلاونيسا غبد لا دحاي اسي او اد امروغيسن وهتاي اسي ابو مروكسناتو محمو وحال شيغه ددكان بلاست مركي ايمادن او امبلاست لا ساسار ددكدن ان كو امبلاست ام دقاتيرتا ايا وهي دهايان غبر ايا اد وديق بحيسو يعني وين ادك تاي ديغه ان سي سهلا لو جوجو سببتو اه سي حوق اي وديق بحيسا وحن املينا ما وبدينينا غبرتس اني تهي ان سهرا سيده هور لو سو شيغي اما برنامج قودبدا كسو اركني ان وحال شي غبر سهرا لا دهاي اني ميشو كو ديمن دونتو ماركا قفته سس وديق بحيس او غبدا ايده لو وبدينينا اونكا واتاي markii laga soo taga sahra dhig baxeeda way badhimaneysaa anku waa ognahay yaa kala meesha xaaladiis aad ugu darnaanayo laba qofood kala ayaa xaaladiis ku darnaaneysa meesha lama qofood hore uu soo sheegney waa Umar iyo IBK hadaba IBK ee Umar way karoonaaneysa laakiin labadooda dhaqtarka way ku dambeynayaan dadka kale way ka soo horbaxayaan ayaga ayaa u dambeynayaan dhaqtarka sidoo kale inta Umar ninka la leeyahay hore uu Muuse uu soo sheegney hadii is xasuusino waxa soo dhahnay dhig badan ayaa ka baxayo marka dhig ka baxa kadib waxa la weynayaa qof asi ku dhig ah waxa lagu qasbanaana qofasi ku dhiga inuu si dhig u shubo kadib waxa soo baxaya walaalkiisa Sarbi Sarbi ayaa dhiga u shubi doona okay Sarbi dhiga abu shubo muhimu wanaag ma u shubo mise wax kale ku qasbooyo taasi anaga hadda ma sheegi karno laakiin muqaalka intiis dambe waa ku ogaan karnaa Sarbi inuu dhiga Umar si wanaag ah ugu shubo ama inay wax ku qasbooyeen intaba waa ku ogaan doona aan ka soo gudubno wajiga saaxiibeyl wajigan kale intaa fiirino wajigan kale maxaa ku arkayna Uljan iyo Yasmin isla mar ahaantii ayaga dhaqtarku way ka soo baxayeen maadaama dhaawacooda uu fudud yahay ma ku sii dambeyn doonaan waxa dhaawaciisa aad u fudud yahay waxa uu noqonayaa wiilka la leeyahay tolga tolga dhaawaciisa waa midka ugu fudud sababtoo ah isaga wax weyn ma gaarin kaliya garabka ayaa wax ka gaaray laakiin isaga ayaa u soo horbaxay kadibna waxa ku soo xiganaayo Yasmin iyo Uljan oo ayagana dhaawac badan gaarin soo hor u soo sheegnay waxa ku dambeyn doona dhaqtarka Umar iyo IBK tolga inkastoo dhaawaciisa uu fudud yahay una dhaqtarka isla mar ahaantii kasoo baxayo murug ee usoo dirisayse aad ayaa ugu xumahay anaga xataa sidoo kale waan kala xumnahay gabadhii isdhaheynay tolga xiriir ayuu la yeelan doonaa ama isjeclaan doonaan ee sahra lagu magacaabay ayaa ka dhimanayso oo ka tageyso sidoo kale gabadhan bahaar la dhahayo tolga asigoo xaaladan ku jiro inkastoo uusan kurin karin gacanna uusan ku qaban karin waxaa la wareegi doonaa sahra uu soo sheegney in Aakif iyo Nibhad ayaa kursan doonaan sababtoo ah tolga isaga hadduu wuxuu uma qabo wan kara gabadhan yariista ah waa tahay wajigaas kale aan kasoo gudubno qodobkan kale inta wajigan waxaan ku arkaynaa nimankii yacni oo falkan geystay oo sidan arxan darad wax u galay inay booliska ay la xisaabtami doonaan ayaan ku soo aragnay sidoo kale inta wiilkan la dhahayaa Sarbi marka uu arko arinta si naqatay sida ay wax u dhaceen aad iyo aad ayuu u xanaaqayaa waxa uu u xanaaqayaa ninka lagu magacaabay tolga markaas ayuu waxa uu ku dhahayaa inay waxaanu dhan ay ku dhacaan walaasheeda adiga ayaa ka dambeysay tolga sidoo kale dadka filimka ku jiraan dhan waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inuu tolga ka dambeeyay maadaama gabadha sahra la dhahayo oo lacagtaas niminka kasoo xaday asiga xaggiisa ay u dhaweeday yacni asiga gurigiisa ay kula nooleed sidoo kale asigan waxba kama ogeynin lugna ma kula lahaynin laakiin dadka filimka ku jiraan dhan ee hadda asiga ayaa dusha ka saarooyin oo waxay dhahayaan sahra adiga ayaa soo dhaweeyay sida darteeda ayadan la nimankaas lacagta kasoo qaaday dhibkaasna saas ayuu nagu soo gaaray isaga ayaa la wada eedeynayaa hadaba eedan asi la eedeynayo waxa ka sii darnaan doonto eeda soo socota eeda soo socda maxaa waaye gabadhan sahra la dhahayo hadii ay soo kici lahayd labadooda canaanta way isku darsan lahaayeen laakiin sahra marba hadii dhimato
isaga oo kaliya wax walba dusha laga saaray qofka kaliya lacanaananayo waa isaga, ma jiro qof la lacanaananayo. Sidoo kale saaxiibeyaal, xalqadahan ugu dambeeyay waxaan ku arkayna isbeddelo aad u weyn. Isbeddeladaas maxaa sababay? Waxaa sababay ama aan u maleynaynaa seasonkan inuu yahay gabagabada, yacni xalqadihii ugu dambeeyay, maadaama haddana laba isbuuc filim aan la haynaynin si loo sii xiiseeyo. Sidoo kaleenta dadkan iyo dagaaladan, xabadahan iyo waxaan dhanna waxaa loo baahan yahay dadka qaar in laga saara filimka si loogu soo daro dad kaleento. Isbeddelkan weynna waxaan u maleynaynaa xaggaas arintaas inay la xiriirto. Wax walbana waa isku qasan yihiin oo xiise ayuu sii yeelanayaa filimka dhan. Waa tahay haddaba sii wadna barnaamijkeena. Wajigaan ayaa waxaa ku arkaynaa saaxiibayaal inay dhimatay gabadhii dhashay Baarke, yacni Baarke hooyadiisa, inay dhiman doonto. Markii ay dhimatay kadibna inay dhimatay keliya waxaa ogaaneyso islaanta lagu magacaabo Shenguul. Shenguul markay ogaatay islaantaas inay dhimatay ayaa waxay u imaaneysaa Eela, kadibna waa ay u hanjabaadeysaa. Waxay uga hanjabaadeysaa gabadhaas inay dhimatay inay iyada sabab u tahay cunugan oo la dhahayo Baarkeen inay iyada dhalin. Sidoo kaleentana gabadhan Baarke mataanta laahna waxay ku kalifi doontaa inay iyada qaado yacni mas-uuliyadeeda dhaqda iskuulka ka bixiso nolosheeda dhan ay ogaato. Sidaas darteed Eela waxay qaadaysaa cunugtan yariista ee Baarke mataanta la ah mas-uuliyadeeda. Marka gabadhan oo Baarke mataanta la ah waxay heli doontaa nasiib, nasiibkaas oo ah ay ku tagi doonto iskuulka lagu magacaabo Ataman, maadaama hooyadeeda ay dhimanayso. Aad ugu xumnahay, laakiin waxbarasho ayay helaysaa. Sidoo kale saaxiibal, dhibkan dhacay iyo dhimashadan dagaalkan dhan dad badan ayuu saameeyey. Qofka ugu horeeya uu saameeyey ayaa waxay tahay Aasiya. Aasiya oo ku dhex aragnay goosgooska dhexdiisa iyadoo aada u murugaysan, ama goosgooskan bilowgiisa ayuu ahaabo iyadoo aada u murugaysan kusoo dhex aragnay. Sidoo kale waxaa aada u murugaysan wiilka la dhahayo Baarke. Baarke muxuu murugaysan yahay? IBK-da Aasiga uu aadka u jeclaa ayaa dhaawac kasoo gaaray, maantana dhakhtar ka taalo. Arrintaas darteed ayuu aada ugu murugaysan yahay. Aasiya iyadan murugta heysa oo ugu weyn ayaa waxay tahay lama dhinac ayay ka guwaneysa. Dhinacan waa gacalyaheeda, dhinacna waa walaalaheeda. Aad ayaan ugu xunnahay dhibka Aasiya soo gaaray. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ama goosgooskeena maanta meeshaas ayuu nagu soo geeyay, qodobadana intaas ayay ahaayeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego xalqadii 86-aad ayadoo dhammaystiran. Haddii aad u baahan tihiin, waxaan rabaa inaan kumintii ugu soo wadaagtan waan idiin soo gelin doonaa saacada kadib. Yacni waa haddii aad xiiseynaysid qof alaal qofkii xiiseynaya, waxaan u baahnaa kumintiga hoos inuu igu reebo si aan u soo geliyo xalqada 86-aad oo dhammaystiran. Aniga goosgoos oo keliya ma wadi karna xalqada oo dhammaystiran. Haddii aad u baahan tahay waan u soo sheegi kartaa codsigiin, waan idiin tixgelinaynaa. Waa tahay barnaamijkeena maanta intaas uu kagyahay. Barnaamijkiisa intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Haan ku xasuusiya, haddii tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato inaad subscribe-na soo dhahdo, haddii horena la joogtana like-tana ku dhiirigelisid, sidoo kale inaad commenti ka soo bixisidna anaga dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Iyo sidoo kale waan ku farxaynaa share-na noo dhah si ay u gaaraan saaxiibadaada kaleenta aynu ugu faa'iidaystaan goosgoosyada iyo waxyaalaha quruxda badan aan soo gelinayno. Waxaan idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.